wanaagsan akhyaartana daawanaysaa kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii salaamaha saab t v oo habeen waloo jimcaa saacaddan oo kale aa si toosa uga daawataan xarunta telefishinka saab ku leeyahay magaalada hargeysa. barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa anigoo hodan bahdoona. dhanka farsamada waxaa inoogu jira cabdirasaaq saleemaan iyo weliba injineer cabdirashiid khadar jaambiir. barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa waraaqaha hambalyada meherada, aroosyada iyo dhalashooyinka. markana hambalyo meher wacan waxaa diraya baa la yidhi aba cali boorle maxamuud iyo hooyo niciima, hooyo nimca yiraahdo xuseen axmed iyo maxamed cali boorle iyo cabdiraxmaan cali boorle iyo cabdirasaaq cali boorle iyo cali boorle baa la yidhi, cawa cali boorle iyo kowsar cali boorle iyo xamde cali boorle iyo cabdirasaaq cabdilaahi aadan koronto oo ka mid ah wariyaasha saab t v uga soo warama gobolka togdheer. waayahay aqoonyahan baa la yidhi cabdirasaaq jiraad maxamed iyo cabdirasaaq yuusuf cabdilaahi iyo maxamed cali xuseen iyo xamse cali cige iyo cashuur jaamac cashuur iyo cabdibaasid yuusuf maxamuud iyo sakariya maxamed cali jiis baa la yidhi iyo sidoo kale maxamed cabdilaahi baashe iyo hooyo farxiyo maxamed daahir iyo khaalid jamaal cabdilaahi niciimo jamaal cabdilaahi iyo qadan jamaal cabdilaahi baa la yidhi iyo cabdiqani jamaal cabdilaahi cabdiraxmaan jamaal cabdilaahi iyo cabdiraxiin jamaal cabdilaahi. dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaan baa la yidhi lamaanaha boqorka iyo boqorada cabdicasiis cali boorle iyo sucaad jamaal cabdilaahi oo meherkooda ka dhacay magaalada hargeysa. waxayna leeyihiin aqalkiina soo dedejiya, annaguna waxaa leenahay guule lagama waaye gubanimo ku aqalgala.